waqtiyada ciidka iyo fasaxa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ayaa waxay u dalxiistagaan badda magaalada Berbera iyadoona inta badan dhacdo dhimashada qaar ka mid ah dadkaasi waxa maanta badda magaalada Berbera ku geeriyooday hal qof waxaan arintaasii ka warbixiyay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera sida reportkan ku haynaa inagu siiyeen qolada caafimaadku halka waxaan ku haynaa magacyada laba qof oo midna badbaaday midna dhintay inaan ka badbaaday waxa la raadaa Barkhad Ismaaciil Maxamed waxaana lagu hayaa dhaqtarka lagu xanaaneynaya waxaanu ka soo jeedaa magaalada Burco inaan ka dhintayna waa Farxaan Ibraahim Diiriye waa reer Burco waanu isaguna waan u dhintay waana 72 jir buu ahaa intaasun bay naga dhantahay shaqadina si fiican bay u dhacday afarta galabnimana maalin kasto ay shaqeynayaan shaqalahana waa laga saaraya dadka wuxuu baan u sheegaynaa dadka soo socda inay islaaliyaan la shaqeeyaan kooxda badbaado oo ka socota dowladda hoose oo garamaanta huruudda xiran in dhammaanba gobollada dalka laga yimi dalxiisayaal fara badanna yimaadeen aadna aan u soo dhaweynay waxaan si aad uga xunnahay iyadoo aada loo shaqeeyey oo runtu ay ammaan badan mudan yihiin kooxda badbaadada dabaasha ee dowladda hoose ee ciidamada buleyska wasaaradda diinta iyo ooqaafta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan oo runtii aan waxba la harin haddana in amarka ilaahay sida la sheegay laba qof ay baddu maanta liqday halka hal qofna uu dhintay midna uu badbaaday dhakhtarkana uu yaallo magacyadana waxaa laga soo xigtay bahda caafimaadka oo iminka gacanta ku haysa waxa weeyaan haddaanu maamulka gobolka iyo degmadan waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dalxiisayaala oo gobolkan iyo degmadan imanaysa oo badoodii imanaysa laakiin markasta waxaanu ku celcelinaynaa waalidiinta iyo dhalinyarada iyo dadka aan dabaasha garanayn inay nala shaqeeyaan oo ay taxadir badan sameeyaan malakuloodka cidna kama badbaadayso laakiin waxa weeyaan waa in si fiican loo wada shaqeeyo ilaah sanaa walilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasallam halka kan galabtan joogno 16-kii bishii weeyaan insha allahu bismillaahi kariim waxaa maanta baddu ay liqday laba inan midna wuu badbaaday oo dhakhtarku yaalaa midna wuu dhintay dadka imanaya badda waa laba nooc weeye cid mas-uul baa wata oo waa family oo gaari bay wataan oo iyagoo caruurtoodii iyo dadkoodii iyo odaygii iyo islaantii bay isku dhanyihiin bay imanayaan oo waxooda way tartiibsanayaan waxna waxay odhanayaan baddu waa halkee gaarina saara siday u ordayaan bay sida balliga ugu boodayaan ilaa saaka 8-dii barkii ilaa 8-dii barkii ilaa 9-kii ilaa saacadda waan taaganahay wixii ilaahay qoro cid waabin karaysa ma jirto dadaal badan baanu galay fikir badan baanu galay gobolka maamulka gobolka ka degmada ka caafimaadka ka mid kasta dhammaan anagoo isku wada tiirsan waxaanu joognaa hadda waa xeebti Batalaale waxaan wada joognaa waa gruubkii heer gobol iyo heer degmo iyo wasaaradihii wasaaradda diinta iyo ooqaafta waxaan ku idhaahday gruubkii dowladda hoose oo tababareen maxaa ku idhaahday badbaadinta maaragtay dadka badda ku haafta horta si fiican ayuu maxaan ku idhaahday dalxiisayaashii gobolka yimiday ee dhalinyarta u badnaa si fiican bay horta u dhacday oo si maxaan ku idhaahday waxaan si aad uga xunnahay in hal qof uu ku geeriyooday oo halkaa qof oo Burco ka yimi midna uu haftay oo la sabata bixiyey xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa